haweeneyda xilka wasiirka arrimaha dibadda ka haysa Kenya Rachel Omama ayaa la filayaa in booqashadeedii ugu horeysay maanta ay ku timaado magaalada Muqdisho, taas oo ah astaan muujinaysa in labada dowladood ay ka shaqeynayaan soo celinta xiriirkooda. sargaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya oo la hadlay wargeyska Nation ayaa xaqiijiyay booqashadeeda, iyadoo inta ay joogto Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho la kulmi doonta dhigeeda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. ila diblomaasiyadeed ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Rachel Omama ay dhambaal qoraal ah oo ay ka wado madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ay u gudbin doonto madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka ay kula kulanto xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. kulankan ay la yeelan doonto dhigeeda Soomaaliya ayaa loo badinayaa in intiisa badan looga hadlo xoojinta xiriirka labada dal, siyaasadda, socdaalka, ganacsiga, ammaanka iyo sidoo kale arrimaha xuduudaha. diblomaasiyiinta ayaa rumaysan in kulankaas lagu soo qaadi doono dacwadda xuduudbadeedka ee Kenya ay ku sheeganayso qayb ka mid ah badda Soomaaliya ee hortaalla maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. ila ka tirsan golaha midowga Afrika ee AU-da ayaa sheegay in ay dowladda Kenya ay dhowaan codsatay taageero farsamo oo lagu xalinayo murankaasi. dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sanadkii 2014 ay dacwad u gudbisay maxkamadda ICJ oo ay kaga cabanaysay muran badeedka Kenya ay ku sheeganayso qayb ka mid ah badda Soomaaliya ee badweynta Hindiya. dhinaca kale, imaatinka iyo socdaalkan la sheegayo in magaalada Muqdisho ay ku imaanayso wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ayaa ku soo aadaysa iyadoo xalay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo saaray xayiraad ku socota hay'adaha kala duwan ee xukuumadda Soomaaliya. noqolla ka mid ah qoraalka madaxweynaha ayaa waxa uu u qornaa waxaa xeer madaxweyne lagu hakiyey ilaa doorashada kadib heshiisyada hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya sida xukuumadda iyo laamaha kale ee fulintu ay la gelayaan dalalka kale, hay'adaha iyo shirkadaha caalamiga ah. waxaa reeban ilaa doorashada kadib in wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladdu ay magaca dowladda federaalka Soomaaliya ay ku galaan is-afgarad ama wada hadallo saameynaya mustaqbalka dalka, madax bannaanida qaranka, seeraha dhuleed iyo badeed ee dalkeenna. qoraalka ka soo baxay madaxtooyada ayaa waxaa kaloo lagu yiri waxaa la joojiyey in heshiis ama is-afgarad ganacsi lala galo dowlado kale inta doorashada dalka lagu guda jiro. afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid ayaa u akhriyay warbaahinta qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo gudanaya waajibka dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta hantida qaranka iyo madax bannaanida dalkeena ayaa xeer madaxweyne ku joojiyey in hay'adaha dowladdu ay galaan heshiis ama is-afgarad kasta oo taabanaya siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga dalka. madaxweynaha oo tixgelinaya duruufaha siyaasadeed iyo habsami u socodka hannaanka doorashooyinka dalka, waajibaadka dastuuriga ah ee golayaasha baarlamaanka oo leh hubinta, xaqiijinta iyo qiimeynta heshiisyada iyo is-afgaradyada dalkeenu uu la gelayo dalalka kale, hay-adaha iyo shirkadaha caalamiga ah ayaa soo saaray qodobadan. qodobka koowaad, waxaa xeer madaxweyne lagu hakiyey ilaa iyo doorashada kadib heshiisyada hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya sida xukuumadda iyo laamaha kale ee fulintu ay la gelayaan dalalka kale, hay-adaha iyo shirkadaha caalamiga ah. qodobka labaad, waxaa reeban ilaa doorashada kadib in wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladdu ay magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ku galaan is-afgarad ama wada hadallo saameynaya mustaqbalka dalka, madax bannaanida qaranka, seerayaasha dhuleed iyo badeed ee dalkeenna. qodobka afraad, waxaa la joojiyey in heshiis ama is-afgarad ganacsi lala galo dowlado kale inta doorashooyinka dalka lagu guda jiro. qodobka shanaad, sida ku cad war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada jamhuuriyadda 19 Janaayo sanadkii 2018 oo qeexayay inaan la bixin karin hanti danguud, lana saxiixi karin heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejinta, kiraynta iyo qaab kasta
oo la xiriira ka macaashka hantida danta guud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa faray dhammaanba hay'adaha dawladdu in ay ilaaliyaan sharafta iyo qarannimada iyo horumarka lagu tallaabsaday sanadihii la soo dhaafay. Maxamed Idil Raadi ay telefishinka Dalsan Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, gali lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina gali MPin-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.